Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada walaalaha waqtiga ka weecday ama afarta walaalo Kardashley xalqadiisii 11 ee Turki ahaan afka Soomaaliga standardamana waxay u dhigantaa xalqada 55aad xalqada 51aad ilaa xalqada 55aad ayay u dhigantaa. Haddaba xalqada waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhamaatay hore markii Cumar guriga loogu imaanayo waxaana ugu imaanayaan boolis xilli isagoo ordayay oo walaalkiis u yimid ileen dad ayuu soo dilay. Qofkaasi uu garaacay nafta kama bixin laakiin si xun ayuu u garaacay waana yar lagu magacaabo Tolga oo jecel gabadha Cumar saaxiibta la ahayd ee Caaisha lagu magacaabo. Cumar waa la xirayaa booliskana u imaanayaan waxaa la dhahayaa ninkii aad garaacday isbitaal ayaa la geeyay xaalkiisana wuu daran yahay sidaa awgeed waan ku xireynaa maadaama lagu soo dacweeyay. Yarkii isbitaalka la geeyay waxaana isbitaalka la joogaan saaxiibadiis sida Beerka, gabadhii Caaisha ahayd, Xariika iyo Soshi meeshay wada joogaan. Haddaba Qadiir iyo adeerkiisii waxay ka dabagalayaan Cumar saldhigii booliska lagu xiray ayay ku booqanayaan laakiin Cumar in lala kulansiiyo waa loo diidayaa. Cumar xabsigii ayaa la geliyay halkaasuu ku jiraa. Taliyaha ama ninkii askariga meesha jooga wuxuu dhahayaa lama kulmi kartaan dibadda markay u soo baxaan. Qadiir wuxuu ku dhahayaa adeerow meeshan sii joog aniga waan baxayaa isbitaalkan aadayaa. Yarkii la dhaawacay oo Cumar garaacay ayaan inaan soo fiiriyo isku dayaya. Durba wuu soo baxayaa Qadiir isbitaalkii markuu imaado wuxuu la kulmayaa ardaydii meesha joogeen ayuu la kulmayaa. Iyagana waxay dhahayeen maxaad halkan ka soo doontay. Ugu dambeyn yarkii oo la daaweeyay ayaa dibadda u soo baxaya. Qadiir wuxuu dhahayaa waxay dhacay waan ka xumahay caafimaad degdeg ah ayaan ku rajeynayaa. Waxaan doonayaa si gaar ah inaan kula hadlo. Meel gooni ayay wada istaagayaan. Qadiir wuxuu dhahayaa aniga maanta ka hor kuma arag aqoonna kuma lihi. Walaalkii qalad ayuu kaa galay. qaladkii uu kaa galay inaad ka raali noqotid ayaan rabaa sidoo kale tana aad iska cafisid dacwadana aad ka noqotid isagana sidaas lagu soo daayo. Tolga wuxuu dhahayaa adiga haddii Cumar walaalkiis aad tahay qaladka uu galay ciqaabtii qaladkaasi adiga ma qaadanaysa oo diyaar ma u tahay dartiis inaad wax walba u samaysid. Qadiir wuxuu dhahayaa aniga walaalkiis ka weyn wax walba waan ogolahay. Kadibna Tolga iyo Qadiir heshiis ayaa dhexmaray heshiiskaas oo in Qadiir la garaaco garaacistii Cumar oo Tolga garaacay in Tolga uu ka arsado Qadiir ayaa meel cidla la geysanayaa. Beerkana gaarigu ku dhex jira wuu daawanayaa. Wuxuu soo xasuusanayaa hadda kahor markii Beerka la xanuujinay uu Qadiir xanuujinay arinkana argoosi ayuubu u arkaa. Beerka wuu ku faraxsan yahay Qadiir sida loo garaacay. Tolga wuu garaacayay Qadiir si xun waliba wuxuuna dhahayaa hadeer waan u qabaa oo waan argoostay walaalkana waan iska soo fasaxayaa. Qadiir waa la garaacay waa la jugjugay. Cumar waa la soo fasaxay oo dacwadii wuu ka laabtay ninkii. Cumar adeerkiis ayaa soo waday gurigii ayay imaanayeen. Qadiirna guriga ayuu imaanayay sababtoo uu ogaa in walaalkiis la soo deynayo. Guriga markuu imaado waxaa la dhahayaa maxaa kugu dhacay walaalo. Isagana wuu qarinayaa jugtiisii wuxuu leeyahay waxba iguma dhicin waan fiicanahay. Sidii ay habeenkii ku seexanayeen isagoo dhibkiisii qarsanayo. Subaxdii marka la gaaro Qadiir wali xanuun ayuu dareemayaa. Adeerkiis ayaa dibadda u soo saaray wuxuu leeyahay soo bax banaankan ku sheekaysanaynaa. Ilmihii kalena waxay isku diyaarinayaan iskuulkii. Haweeneydii 5 gol ahayd ayaa dibadda u soo baxaysay iyadoo adeeg doonanayso waxyaabo banaanka ka samaysanaysa waxaadna moodaa inay dhar dhaqaysay. Sheekadooda ayay si lama filan ah ku maqlaysaa. Qadiir iyo adeerkiisii way sheekaysanayaan waxayna ka sheekaysanayaan arinka Cumar iyo hooyadiisii Susan. Waxaana Qadiir dhahayaa wiilkaygiyo goormeed Cumar u sheegaysaa in hooyadiisii Susan tahay noloshan xun inuu ka dhex baxo ayaan rabaa. Ugu yaraan nolol fiican ayuu dhexgali lahaa. Hantidaas wax buu ku leeyahay xaq ayuu u leeyahay. Nolol fiican inuu dhexgalo ayaan rabi. Gurigan dacoshka in noloshan foosha xun inuu ka dhex baxo ayaan rabi. Maad runta u sheegtid adiga xitaa waxa idinka dhanba markaas nolol fiican ayaad gali lahaydeen. Qadiir wuxuu dhahayaa aniga ma rabo inaan arinkaas ka hadla adeerow. Cumar waa walaalkii naagtaasna haddii wiilkan jeceshay ee hooyadiis ay tahay ma isan soo tuurteen sidaa awgeed ma rabo noloshaas inuu dhex galo. Walaalkii anigoo ila noolaanaya barnaamijkaasna meesha inaad ku xirtid ayaan rabaa. Haddaba arinkaasi waxaa maqlayso 5 gol
Shangul aad iyo aad ayay ula yaabaysaa sirta maanta ee maqashay oo ah in Cumar hooyadiis ay tahay Susaana. Arrinkii ay ka fikiraysaa in cabaara gabar ay saaxiib yihiin ayaa u imaanayso. Arrinkii ayay si dadban ugu sheegaysaa, magacyadii dadka uma sheegayso, laakiin waxay leedahay wiil hooyadiis ay soo tuurtay. Hooyadii sidee loo fahansiin karaa in wiilkaas iyada dhashay? Barnaamij noocaas ayay u sharaxaysaa. Haweeneydii fikrad cusub ayay ku dhalinaysaa Shangul. Waxay leedahay wadada kaliya ee wax walba lagu cadeyn karo waxay tahay in DNA-ga laga qaado labadoodaba, wiilka iyo hooyada, in DNA laga baaro. DNA-gaas ayaa lagu ogaan karaa in markaasi hooyo iyo wiilkeeda ay yihiin. Arrinkii ayay ku dhaqaaqaysaa Shangul markaa, waxayna rabtaa inay wax walba cadeyso. Cumar iyo waliba Susaanana inay hooyo iyo wiilkooda ay yihiin oo labadooda isdhaleen ayay rabtaa inay cadeyso. Dhinaca kaleeta ardaydii jaamacadda way tageen, waa la koorkooraya. Cumar wuxuu dhahayaa buuq ma rabo, cid aan la dagaalayna ma lahan, hooshayna aan wadano, hadafkiina iyo waxbarashadeena. Sidii ayay laba go-aansanayeen caruurtii ayagoo goobtii waxbarasho joogaan. Waxa kulan wada qaadanayaan Duruq iyo waliba Aasiya. Aasiya waxay leedahay Duruqow, ani adiga xiriirkeena ma socon karo, inaan kulanno macquul ma ahan. Waxay inoo dhammaaday markaasi tartankii heesaan, halkaas ayay wax walba ku dhammaadeen. Duruq wuxuu dareemayaa in cadaadis la saarayo Aasiya oo dhanka Xariika iyo cadaadis saarayso. Xariika iyo canaananaya wuxuu leeyahay adiga miyaa gabadha qasbay, maxaad halkan ka sameynaysaa, sheekadeena maxaad u dhageysanaysaa iyo hadalla noocaasa. Kadibna Duruq wuxuu wadayaa Aasiya meel, waxay tagayaan jardiinka oo kaleeta, meeshaasay ku wada sheekeysanayaan, waxayna ka wada hadlayaan arrimaha noloshooda. Wuxuu dhahayaa markii ugu horeysay aad i jeclaatay goormay ahayd? Isaga ayay su-aashaas horta weydiinaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa maalinkii, ama ma xasuusataa habeenkii aan gurigiin imaanayay markii ugu horeysay, sidoo kaleetana aad i dharbaaxaysay, waana markii walaalka Cumar uu gaarigaygii soo jabinayay. Habeenkaas aad i dharbaaxday, markaas isla daqiiqadaas ayaan ku jeclaaday. Waxay leedahay waa cajiib, dharbaaxa aan ku dharbaaxa miyaad igu jeclaatay? Way yaabaysaa Aasiya. Iyadana markeeda way sheegaysaa. Waxay leedahay maalinkii aan anigoo qoyan fasalka soo galay ma xasuusataa, adigana aad safaleetiga isiinaysay ama maradana aan hoos gelinay. Dhab ahaantii maalinkaas ayaan ka helay ficilkii aad samaysay, oona maalinkii aan ku jeclaaday. Arrinkaas ayaa isagana layab ku noqonayso. Labadoodiina halkaasay waqti wacan ku wada qaadanayaan oo ay ku sheekeysanayaan. Lamaana waqtigii ay qaadan lahaayeen ayay qaadanayaan. Waxaadna moodaa markani xiriirkooda inuu guuleysan rabo. Dhinaca kaleeta Cumar wuxuu la kulmayaa gabadhii Caaisha ahayd, laakiin wejiga ma siinayso, way u careysan tahay maadaama uu garaacay yarkii tolka ahaa. Iyadana way neceb tahay, wiil fowdo badan oo dagaal badan way agmaraysaan. Wuxuu ka codsanayaa 5 daqiiqo inay fursad siiso oo dhageysto, markaas iyada ay dhageysato isaga. Jardiinkii fariisanayaan, dhibkiisii oo dhan ayuu u sheegayaa. Wuxuu dhahayaa aniga noloshaas ayaan ku noolahay, saxaarad dooro gurigeeda ayaan deganahay, gurigaas foosho xun ayaan deganahay, tolka iyo beerkana waxay ogyihiin nolosheyda gaarka ah, adiga ma aadan ogeyn. Waxyaabaas ay habeenka sameynayeen oo dhan aniga iigu talagaleen si aniga iigu joqjoqeeyaan. Anna waan carooday, waan dhibsaday, anigoo markii horeba caraysana oo gurigaasi xanaaq kaga soo tagay ayay barbaleemkii meesha iigu fureen. Sidaasaan wax walba u sameeyey, aniga sida kale ma ihi qof dagaal jecel, qof fowdo jecel, qof dhib jecel ma ihi, laakiin dhibkaygii iyo boogteydii ayaa liiga danqiyey. Caaishoy sidaas ogow ayuu dhahayaa. Igaraale noqo, maadaama gurigaada aan booq iyo dagaal ka dhaliyey, igaraale noqo ayuu dhahay. Goobtiin wuu ka tegayaa. Kadibna Caaisha way ka naxaysaa nolosha xun oo Cumar sheegay iyo uu ku dhex jiro. Markaas ayay garaysanaysaa inay halkaasi ku ilowda wixii habeenkaas dhacay. Ninkii Cumar ahay uu soo laabanaya maalinkaas jaamacadda ama iskuulka markay ka soo noqdaan. Horta waxaa dhacaysa arrin fool xun ayaa iskuulka ka dhacay. Arrinkaas wuxuu yahay xilliga break time-ka inta lagu guda jiro, macalinkii ayaa horta fasalka soo galay. Wuxuu leeyahay imtixaan ayaan idinka qaadayaa 1 saac kadib ama 1 xiise kadib, isdiyaariya. Gabadhii Xariika ahayd ayaa ku dhaqaaqaysa fool xun. Warqadihii imtixaanka ayay macalinkii xafiiskiisii ka soo xadaysaa. Markaasay warqadihii waxay gelinaysaa boorsadii Aasiya lahayd. Waxayna doonaysaa in Aasiya iskuulka oo dhan laga ciiriyo si markaasi iyadana ay ku hesho
duruq iyo aasiya inay kala fogeysay ugu talagashay. Saaxiibteed xitaa way la yaabaysa, saaxiibey maxaa tahay waxaad sameynaysid? Waxay leedahay aasiya inaan iskuulkan dhanka ciiriyo ayaan rabaa, sidaasaan falkaas u sameynaya. Haddaba macalinkii xilligii xiisada marka la gaaray wuxuu weynaya warqadihii, isagoo macalimiin kala wato ayuu fasalkii soo galayaan. Wuxuu dhahay boorsooyinkooda dhan hala ii baaro, warqado qish ah ayaa layga xaday oo in la baaraa. Sidii loo baaray aasiya boorsadeedii ayaa laga helayaa, iidii ayaa la qabsanayaa. Waxay leedahay aniga arrinkan beri ayaan ka ahay, waa shirqool la ii dhigay, warqadaha ani ma soo xadin. Waxaa la dhahayaa xafiiska imow, waxaana marka la diyaarinaya in la ciiriyo, laakiinse waxaa hadlayo ninkii duruq ahay. Wuxuu dhahayaa aniga ayaa warqadaas soo xaday misena geliyay boorsada aasiya, sababtoo ani iyada waan isla fadhinay. Saaxiibteed ama in adeerteed ayaan ka dalbaday inaan kursigan fadhiisto, halkan ayaan fadhiistay, casharkana ma soo diyaarinin. Waxaan ugu talagalay inaan boorsadeeda ku qarsado, halkaasna aan ka qasho warqadaha dhow aan kasoo baxsado markii imtixaanka la galayo. Maamuliyo wuxuu dhahay hadday sidaas tahay igu imow jaamacadda gudaha soo gal oo xafiiskayga igu imow ayuu dhahayaa, anigaa shaqadaada aqaan. Haddaba duruq baxar weyn ayuu isgeliyay isagoo difaacayo aasiya. Gabadhii xariika ahayd aad iyo aad ayay la yaabaysaa falka uu ku kacay duruq, wayna ka xun tahay. duruq waxaa la dhahayaa ciqaabtaada goordhow ayay soo bixaysaa, aabahana wuu imaanayaa jaamacadda ama iskuulka ee ordadii fasalkaad isaga laabo. duruq wuu soo laabanaya, xariikoo la hadlaya wuxuu leeyahay waxaad doontid samey, fal alaala falkaad jeceshahay ku dhaqaaq. waxay uga balan ah aasiya mar walba inaan difaaco. aasiya aad iyo aad ayay uga helaysaa falka uu sameynayo duruq iyo sidoo mar walba u difaacayo. jacaylkii iyo dareenkii u haysay ayaa kusii siyaadayo, halka xariika iyo guuldaraysanayso. intaas kadib habeenkii marka la gaaro, ninkii qadiir ahay iyo walaalkiisii Cumar waxay imaanayaan gurigii xariika iyo Susaana ay deganaayeen. nin kale ayaana la socdo, gurigaas ayaa la rabaa in la rinjiyeeyo oo la naqshadeeyo. marka shaqadaas ayaa loo diray, dhankii dhismaha ayaana laga soo diray. Cumarna walaalkiis ayuu caawinaya oo la shaqeynaya. xariika markay guriga imaatay habeenkii way yaabaysaa, waxay leedahay labadan iskuulkanba ku dhibsada maalinkii sidaan u arkayay, oo habeenkiina ma gurigayga ayay imaanayaan oo ay ka shaqeynayaan. dhab ahaantii waan dhibsaday kuwani. Cumar wuxuu dhahay waxba igama gelin wixii aad daldalaysid. Susaana way raali garaynaysaa Cumar iyo Qadiir, laakiin labadooda waxay dhahayaan xariika waan baranay dabeecadeeda, waan la qabsanay, maalin walba ayaan iskuulka ku aragnaa. hadaladan way miday mar walba iska dhahdo, marka waxba uma arkayna iska dhaaf. xariika qayladeedii iyo doodeedii ayay meesha kasii wadaa. waxaa leedahay dhaqso hawshan iga dhameeya, wejigiina waa nacay, gurigayga iga baxa dhaqso. haddaba Cumar iyo Qadiir hawshoodii ayay wataan, Susaanana meeshay kula kaftamaysaa. waxaa marka gurigiisa lama filaana ku imaanayso haweeneydii Shangul ahayd oo cunto wado. markay meeshii timaado waxay leedahay shaqadiina si fiican u wata, wiilal dadaal badan ayaa tihiin. sheeko boojo ayay meesha ka bilaabaysaa. waxay leedahay cuntadii aad jecleedeen ayaan idin keenay. way yaabayaan iyaga isbedelka ku dhacday, eedadood ayay la yaaban yihiin. si fursad ayay helaysaa, waxay leedahay suuligan rabaa, waa loo fasaxayaa. fursadaasay ka faa'iidaysanaysaa. tintii Susaana ayay soo qaadaysaa, ileen waxay rabtaa DNA-ga inay baartay. tintii markay soo qaado, Cumar wuxuu isagana tintiisii waxyaabay soo qaaday, waxay rabtaa isbitaalka inay geyso ayna soo ogaatay jawaabta rasmiga. sidii ayay sameynaysaa, tintiina way soo xaday. waxaa kaloo jirta muuqaal kaleeto oo ay sameynayso inay iskuulkii ku booqato ardaydii, halkaasna ay cunto ugu geyso. cuntadaasna waxay si gaara ugu soo diyaarisay Cumar ay markan sambaatiyay ka diyaarsanaysaa oo isu sabanaysaa, maadaama cid lacag leh uu ka dhashtay. waxayse leedahay hadhow markuu ogaado reerkiisa lacag buu ku siin doonaa, ama adigana taajir ayuu kaa dhigi doonaa, ama dhammaan adigii ninkaada iyo caruurtaadaba markaasi meel fiican idinma iloobi doonee oo idin garab qaban doonaa bay is leedahay. waayo iyada dhanka lacagta ayay aad iyo aad uga jilcan tahay, qofkii lacag leh way daba socotaa. Cumar wuu yaabayaa, waxay leedahay Cumar ayaan cuntadan ugu talagalay, laakiin idinka iska cuno. Cumar ay agtiisa fariisanaysaa, waxay leedahay Cumar dhaqso raashinka cun. arrin aad iyo aad oo la yaabisa bay noqonaysaa. Shangul ugu dambeyn isbitaalkii markay tagto waxa uu cadaanayso Cumar inuu yahay wiilkii ay dhashay Susaana. baaritaankii DNA-gana jawaabtii warqadda way soo qaadanaysaa. dhinaca kaleeto subaxii dambe marka la gaaro, gabadhii Caaisha ahayd iskuulka markii la imaado, Cumar ayay ka ag dhowaanaysaa iyadoo wejiga soo bedelatay. markaana saaxiibtinimo ayuu u furtay, xiriirkiina inay soo celisay rabtaa. halkaasay labadoodii ku wada heshiinayaan, misena ay ku wada noqonayaan lamaane.
haddaba waxaa dhacayso in Cumar markay sidaas ay dhacdo waxaa la isku dirayaa Duruq iyo Aasiya. Duruq waxaa gurigiisii kusoo booqanaya yarkii saaxiibkiisa ahaa ee beerka. Sheeko ku furaya, marka sheekadii Aasiya u furaya. Wuxuu leeyahay saaxiibow, Aasiya adiga maxaad ku jeclaatay? Wuxuu dhahay barnaamijka soran kuugu sharaxa iga dhaaf. Duruq cod ayaa laga doobanaya, waxaana ka doobanaya beerka. Wuxuu dhahay Aasiya sideed ku caawinaysaa? Duruq wuxuu dhahay Aasiya waan caawinayaa, nolosha wax walba rabto ayaan u qabanayaa, xitaa guri aan u kireeyo ama guri aan u iibiyo iyada iyo walaalaheedba noloshaas waan ka saaraya, wax walbaan u qabanaya. Codkii ayuu ka duubay, wuu soo baxay. Subaxdii markuu iskuulka imaado, codkii ayuu maqashiinaya gabadhii Aasiya ahayd. Aasiya way ka caroonaysaa, Duruq ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay adiga fikir noocaas ayaad ku fikiraysaa soo ma ahan inaad aniga wax ii qabatid? Aniga dooqayga miyaad ka fikirtay? Wax walboon aniga jeclahay maxay tahay sababtad asxaan iigu samaynaysid? Maxay tahay sababtad ii bahdilaysid oo saaxiibada aad nolosheeda gaarka ugu sheekeynaysid? Aad bay uga caroonaysaa. Wuxuu dhahay sidaas kama wadin, aniga haddii aan ku caawino wax dhiba kuma jiro, isdeji. Adigoo xalqadan dhammaadkeeda waxa isku dhacayo Duruq iyo Aasiya, waxaana isku diray beerka oo mar walba isaga fowdo badan, dhib badan. Dhinaca kaleeto Cumar iyo Caaisha lamaane ayay noqdeen, laakiinse Sooshi maysan sabrin. Gabadhii Sooshi ahayd ee jecleyd Qadiir ayaa la kulmayso. Waxay leedahay hadeer wax walba way hagaageen, adigana waad kusoo laabat iskuulka, ani adiga xiriirkeen hadduu soo laabto ka waran? Wuxuu dhahay waa siduu xiriirkaas u burburay, soo laabasho ma jirto. Gabadhii way bixaysaa, waxay la tashanaysaa saaxiibteedii Melissa. Waxay leedahay Melissa, aniga waxaan jeclahay Qadiir, garab inaad isiisid ayaan rabaa, sababtoo Qadiir adiga hadal ayuu kaa maqlaa, saaxiibtiisa caadiga ayaa tahay, fadlan arrinkayga inaad kala hadishid ayaan rabaa, inaan ani isaga wada kulanno, arrinkana dib u furno. Xiriirkii ayuu ii jaray, inaan dib u soo celiyaan rabaa, garab igu sii. Melissa marka hore way diidaysaa, waxay leedahay arrinkan aniga ha isoo dhexgelinin, laakiinse Sooshi way qasbaysaa. Waxay leedahay saaxiibteeda ayaa tahay, garab isii. Sidii ayay Melissa samaynaysaa, Qadiiri u tagaysaa. Waxay leedahay Sooshi ayaa isoo dirtay, hadeerna kor ayay naga fiirinaysaa, ha fiirinin. Adiga barnaamijkii ayay iga codsanaysaa ee maxaan sameeyaa? Wuxuu dhahayaa anigaa la hadlay, iska dhaaf gabadhan, hadal ma maqlayso waan ogahay. Intaas kadibna gabdhihii kale ayaa imaanayaan iyo beerka. Waxaa la dhahay Sooshi maxaa samaynaysaa? Melissa iyo Qadiir sheekadooda miyaad daawanaysaa? Kor ayay ka daawanaysay. Waxay leedahay haa, sababtoo Melissa ayaan dirsaday, garab ayay isiinaysaa. Halkaasaa lagu wada qoslayaan. Waxay dhahaysaa maxaad ku qoslaysaan? Waxay dhahayaan ma ogid miyaa Melissa inay jeceshahay Qadiir? Markaasay yaabaysaa gabadhii Sooshi ahayd, Qadiir naftarkiisa uu jecel yahay. Aad iyo aad bay ula yaabaysaa arrinkaasi. Way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa Melissa iyo gabadhii Aasiya ina adeerteed ahayd ee Abika lagu magacaabo isla fadhiyaan. Waxay leedahay Melissa runtii ii sheeg, adiga Qadiir miyaad jeceshahay? Melissa way aamusaysaa, laakiin gabadhii kale ee Aasiya ina adeerteed Abika ayaa jawaabaysa. Waxay leedahay aniga runta kuu sheegay, laakiin yaysan ku xanoojinaynin runta. Melissa waxay jeceshahay Qadiir, Qadiir isagana wuu jecel yahay, laakiin sababtuu jacaylkiis u qarsanaya wax kaleeto ma ahan. Cumar ayaa Melissa jeclaa, walaalkiis Cumar dartiis ayuu markaasi uga aamusay. Adigana wuxuu rabay inuu kugu jabiyo Melissa, sababtuu adiga xiriirka kaaga aqbalayna Melissa darteed waa iyo Cumar dartood, labadooda dartooda ayuu xiriirka kaaga aqbalay, wax dareen ah uu kuu hayay ma jiraan. Arrinkaas ayay kasii caroonaysaa. Qadiir ayay qabsanaysaa. Waxay leedahay waad igu danaysanaysid soo ma ahan, si aad Melissa isaga fogaysid, walaalka Cumarna u qancaysid ayaad aniga iila socotay soo ma ahan. Wuxuu dhahay aniga runtan kuu sheegay, wax dareen ah kuma hin, iga raali noqo haddii aan qalbiga kaa dilay. Waxay leedahay soo ma ogid aniga gabar inaan ahay oo waxaasoo dhan ka caroon kara, qalbigayga ayaad dishay, run ahaantii niyadda ayaad iga dishay, mana ku cafin doonay dhahaysaa. Way ka dhaqaaqaysaa iyadoo caraysan. Ugu dambeyn muuqaalka u dambeeyay ama xalqadaha qeybaha dambe waxaana la tusayaa ninkii Caakif ahay oo gurigiisii jooga, taleefan ayaa loo soo diraya dhanka iskuulka. Waxaa laleeyahay wiilkaada qalad ayuu galay, beri subaxdii jaamacad ama iskuulka imow. Haddaba ninkii ahaa Duruq iyo walaashiisii Melissa way sheekaysanayaan. Waxay leedahay walaalo waxaasoo dhan waxaad u samaysay waan ogahay Aasiya darteed, anigana waxba kuma aabii hooyo waxba uma sheegin. Isagana wuxuu dhahay arrinkaas meesha ku xir. Subaxdii marka la gaaro Caakif wuxuu tagay iskuulkii, isagay maamulaha way doodayaan. Markuu xafiiska kasoo baxa wiilkiisa iyuu la kulmaya. Wuxuu leeyahay wiilkaygiyo maamulahan maba jaamacadii haddii aan ka buriyo ka waran, ama aan ka ceyriyo iskuulka dhan haddii aan ka ceyriyo ka waran,
sababtoo hadal uu iga maqli waay wiilkaygi sida uu ciqaabaya. Adigana waa tuma gabadhan aad sidan iyada darteed wax walba aad u sameynaysid, waan ogahay gabar darteed inaad u sameynaysid, oo tuma gabadhaasi aad jeceshahay weliba si xad dhaaf aad u jeceshahay. Haddaba dhinaca kaleeta markii uu duruq sheega waay sidii ayay ku kala tagayaan. Ninkii ahaa Caakif wuxuu la kulmaya Cumar wuxuu u celinaya Caakif taleefankii uu siiyey, wuxuu dhahay taleefankaadii waa kana shirkadda, sidoo kaleetana shaqadii shirkadaada aan ka qaban lahaa waan ka laabtay. Hadda waxay ka dambeeyay waxaan noqonayay sida walaalkii oo kale, shaqadaada ma rabo mana rabo sida adigoo kale inaan noqdo oo dariiqadaada aan raaco. Caakif wuxuu dhahay waan ka xumay inaad go-aankaadii ka laabatay, laakiinse waqti walba albaabadeedii way kuu furan yihiin. Taleefankiisii ayuu qaatay, goobtana wuu kasoo tegay Caakif. Dhinaca kaleeto Melissa waxay la kulmaysaa gabadhii saaxiibteeda ahayd ee lagu magacaabay Harika. Gurigeeda ayay u tagaysaa, way waaninaysaa wayna la talinaysaa. Harika waxay leedahay duruq wuxuu jecel yahay gabadhaas Aasi iyo walaalaheedba waa necbah ay dhaysaa. Sidoo kaleetana Harika waxay halkaas ka ogaanaysaa in Melissa iyada naftirkeeda ay jeceshahay Aasi iyo walaalkeed ka weyn Qadiir. Waxay dhaysaa labadiina walaalo waad waalantihiin, labadaas walaalo maxaa idin daba dhigi, afartaas walaalo maxaa idin daba dhigay leedahay. Aad iyo aad bay ugu qaylinaysaa. Adigoo markaas Melissa way iska soo bixaysaa. Harika hooyadeed ayaa la hadlaysa, waxay leedahay hal saaxiib ayaa kuu hartay waana Melissa, iyadii xitaa waad isku diraysaa waad iska fogeynaysaa, saaxiibtaa iska fogeynin ayay leedahay. Iyadana hooyadeed ayay ku qarbaxaysaa. Dhinaca kaleetana waxay necab tahay Cumar iyo Qadiir inay gurigeeda habeenimo imaadaan oo ay ka shaqeeyaan. Haddaba habeenidii 5 gol ahayd jileenkeedii ayay sii wadaay, casho qurux badan ayay gurigeedii ugu samaysay Cumar iyo walaalihiis. Wayna yaabayaan, odaygii ninkeeda ahaa xitaa wuu yaabayaa. Wuxuu leeyahay isbedelkan waan ku faraxsanahay, mar hore ayaa laga rabay inaad sidan samaysid, aad baad markaasi ii cajabisay waxyaabaan aad ku dhaqaaqaysid. Subaxdii marka la gaaro ayay laakiin u sheegaysaa ninkeedii inay ogtahay sirta uu qarqarinayay oo ah in Cumar hooyadiis ay tahay Susaana, iyadana ay arrinkan sheegi doonto. Markaasuu dhahay ileen maalmahan oo dhan waxaad naxariis uga muujinaysa Cumar iyo walaalihiis, arrinkan ayaad ogaatay miyaa? Dhab ahaantii waan ka niyad jabay ayuu dhahayaa. Arrinkan haddii aad isku sheegtid ani adi waan kala dhimanaynaa ogow. Iyadana way soo baxaysaa. Dhinaca kaleeta ninkii beerka ahaa waxay isku dhacayeen gabadhii Abika ahayd ee Aasi inaad arteed ahayd. Waxay leedahay wax walba waan ogahay inay Melissa kugu daadisay, aniga iga fogow, isku day inaad ii soo dhawaatid bay leedahay. Sirtiisii ayay meesha ku kashafaysaa, isagana wuu sii caroonaya. Haddaba Shengul waxay imaanaysaa gurigii Susaana xilli ay guriga ka shaqaynayeen Cumar iyo walaalkiisii Qadiir. Markay meesha imaadaan kadib waxaa dhacayso Susaana waxay dhahaysaa maxaa ku keenay Shengulna waxay leedahay inaan kula hadlaa rabaa. Jardiinkay wada tagayaan. Qadiir waxa soo wacay adeerkiis, wuxuu dhahayaa eedada Shengul wax walba way ogtahay, waxaana u soo baxday inay markaasi sheegto arrinkan. Wuxuu dhahay Shengul intii ayayba joogtaa Susaan ayay la kulmaysaa. Markaasuu dhahay wiilkaygii uu ka gaar, sirtii ayay sheegi rabtaa, waxaana Susaan u sheegi rabtaa in Cumar ay iyada Susaana dhashay, Cumarna hooyadiis tahay. Haddaba wuu soo ordayaa ninkii ahaa Qadiir si uu arrinkaas kaga hortago, laakiin nasiib xumo mar ay Susaana ama Shengul ay Susaana u sheegto wax walba ayuu kusoo gaarayaa. Cumar naftirkiis uu yaabaya, walaal inteed u ardaysa ayuu dhahayaa. Susaana aad iyo aad ayay u naxaysaa markii loo sheega in Cumar ay iyada dhashay, waxaana leedahay Cumar. Isagana wuxuu dhahayaa Mrs. Susaana maxaa kugu dhacay? Xalqadda halkaasi ku dhamaanaysa daawadayaasha qiimaha badan. Waa xalqadda 11aad ee u dhiganta afka Soomaaliga, xalqadda 51 ilaa xalqadda 55 ee Astaan Drama. intaasay u dhigantaa. Xalqadda 11aadna Susaana waxay ku ogaatay wiilkeed inuu Cumar yahay. Berina waxaan soo gudbinaynaa xalqadda 12aad oo Cumar ku ogaan doona in markaasi isaga uu yahay wiilkii ay dhashay Susaana. xalqadda berina la socda daawadayaasha qiimaha badan. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.